Dirweynihii qaran ee dib u heshiisiineed ayaa maalintii labaad si habsami leh uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtani ku aadan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Macalin Mustaf. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku qabatay magaalada Muqdisho shirweynaha wadatashiga qaran ee hannaanka dib u heshiisiinta, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah si loo gaaro xal waara. Horta sideedaba shirkan aynu isugu nimid dib u heshiisiin baa lay. Dib u heshiisiinta way badatay, hor u heshiisiin maynu bilowda horta. Hor u heshiisiin waa degdeg, degdeg bay keenaysaa, laakiin dib u heshiisiin waa dib u dhac. Waxaysay waa saddex nin, saddexdanna tur bay wada ciyaarayaan. Saddexday saysaay innaguba isma hayno. Ee waxaysaysa qori iyo qaar iyo qabiil, saddexdaa nin baa isku keenaysa. Kusoogaan saddexdaasi tur bay ciyaarayaan daba keenaya. Qaar waxaa rankii weeye waa qabkii uu sheegaya sultaan muxuu ahaa cabdisalaam. Qaarna waa biig bay yar u haystaa kuwa kale, qolana ran bay isu haystaa. Ya qaydiin ayoo kaaga gala waa la yabyaaday, yallah turubka looguma yuu qabo arag yabaalada iyo kaa bulaan yaramsadeen raali daba yuusay yuyaada toban laakuyada baasha sii yugan iyo maruur sagaasu dhexdu yaba ku doonaa sagaaluhu hayoome yuqsii biig iyo xoogsaday iyo ismaanku yaaxbay u badan ama godyaah weyidi diiradaasay yuryurin foorad yaa badan ee dabadeed yusruu ugu xebiyeen dheel yaqaanada ee ayagleela nolol fuuq yuuqid farax yow yar baan idi. Dalalka dibadda odayaasheena qiimaha badnaa, hooyooyinkeenii, adeerayaasheen, abtiyaashayo oo ah miidii Soomaalida waxaa lagu xireeyey sara dhaadheer oo ay dhimashada ku sugayaan. Waxaa intaa ka sii daran hooyada iyo aabbaha waxay ku jiraan qol laba mitir ka yar. Waxaa ka sii daran hooyada iyo aabbuhu isma sheegaan la isqabaan ee waxay yiraahdaan muxuu ahaa isma qabno si biilka yar ay soo dirayaan ay idinku soo biilaan. Taasna waxaan rabnaa inaan dareenkeenna ku darsano. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shalay waxaa laga shardamay qurbi joogta. Qurbi joogta walaalayaal, anigu waxaan ku magacaabaa dadkii dagaalada ka madax qabsaday. Intayada kaloo kabuu ka go-een ayaga laftoodu waa tegi lahaayeen haddii ay fursadaas heli lahaayeen, laakiin way wanaagsanayd inay tagaan. Maxaa yeelay waxay nala wadaageen maanta dalkeenu wax uu ku soo badbaaday. Noloshii qoyska oo dhan ayay dusha u qaateen. Waa dad dalka wax ku leh. Waxaan idinku codsanayaa inaan la faquuqin. Waxaan rabnaa qurbajoogta inay dareemaan iyaga laftirkooda khaladaadkooda inay qaataan. Khaladaadkooda waxaa ka mid ah waa madeganayaal, waxay yimaadaan halkan iyagoo fursada raadinaya, waxay tagaan markay fursada waayaan. Waxaan rabnaa hadday dhab ka tahay si dareenka iyo shaqanta bulshadeenu ay run u noqoto inay qurbajoogta caruurahooda iyo xaasaskooda iyo waayeelka guryaha dheedheer ku jira ay dib u soo celiyaan baan rabnaa. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedkiisa. Shirkan waxaan uga hadlayna waa shir tala ururin, xog baa lagu ururinaya. Xogta lagu ururinayana waxa weeye sida ugu wanaagsan oo loo wajihi karo mawduuca dadko dhan ay xasaasiga u arkaan waa dib u heshiisiinta waddadii aynu u mari lahayn iyo qodobbadii sii weyn. Dad aqoonyahaana oo daraasad ka soo sameeyey ayaa inala wadaagaya. Dool caasimaad qabtaanna inaan yeelano ma aha meeshii iyo muraahan lagu geli lahaa. Dooldaani waa wixii aynu gobollada la tegi lahayn, degmooyinka la tegi lahayn, siyaaro kala gedisan looga wada doodi lahaa weye. Marka mawduuca horta waxaa muhiima in aad loo fahmo. Sanana waa hawar bixinay markaan nimi, waxaa laga yaabaa dad aan joogin haddayna ku soo kordheen oo su-aalaha ma ay soo noqnoqonayaan. Warbixinta naynoo soo jeedinay dadka khubarada ah inoo soo jeedinayso oo kala gedisan oo dhinaci dhaqanka laga eegiyo oo dhinaci diinta laga eegiyo dhinaci cibdaha laga eegiyo dad baan inoo xasan yihiin su-aalaha aynu qabnaa halkaa xoogga ha saarin. Koox koox bayn isu kala saari doonaa, shirku shambari buu socon doonaa. Marka mawduuca inaan ku ekaanaa fiican waxaana fikir guud baynu qurweynaa haddeer maaha meeshaana meeshii dad is haysta loogu barnaqi lahaa. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.
مقدش